macnaha rabadaan inaad jeel ku jirto ajar kuuma socdo khayr kale kuuma socdo jeel baad ku jirtaa ee dadku way soomayeen hadii ma wax lagu keeno wax kuma deeqayaan somogid damogid marka faisal abdul bootaari nima ka xiranii een horta nimanka qaar waxaan maqlay in sida ninka laa garka yugolka kale waxaan maqlay in lacag loo diro oo lacag baa loo diray isaga garka yugolka maalin walba si gaar ah lacagta loogu dhiba ciidanka loogu dhiba hilib baa la siiya ee suqaarkay tuurayaan caana loo iibiya een waxa weeye xataa maxabiista meesha ku xiran ayaa kala xuquuq ah ma garan saa dadka de lacagti bay dirsanayaan hadda ma fahanti nimanka qaarna waxa weeye xataa ma helayaan ma garan saa ay waxay de cunta caadi ma mahelayaan waana arin waa arin jirtay runtii marka laga hadlay way marka waxa weeye maxabiista iyo arimahaas waxaan leeyahay reesasi rabadaan baa la galay cuqubadooda iska ilaaliya nimankaas cuqubadooda iska ilaaliya wixii aasiin kartaan siya cuntada ma garan saa ay hawminna wax fiican siya inta waan ugu onrood ku dhirigelinayaa ma garan saa dadka masaakiinta ah gacantina ku jira si wanaagsan loo dhaqantaan oo si wanaagsan de ma garan saa ay u hagaajisan bishan barkeysan waa soo qabanay kaadi waa soo qabanay way waa meey maxabiistan ka hadlay maxabiista ku xiran meesha iska hagaajiya oo si wanaagsan ma garan saa bisha rabadaan dhargiye wixii dhaqaale u baahan yihiin haddii dhaqaale loo baahan yahay annagana la soo hadla annaga halkan ka ururinayna oo dadka la hadlayna oo dhanayna waa dhiyo dhaqaalaha la ururiyo maxabiista la taageero oo wixii xiran dee qof walow xiranba oo meel ku jiraba ee si bal bisha barakeysan naxariis loogu muujiyo maadaama bishii dee raxmadda tahay oo ma garan saa raxmad badan loo baahan yahay oo la doonayo deen ma garan saa bishan naxaa dee la muujiyo raxmad baa la doonaya ilaa waxa weeye waa shahru ramadaan almubaarak weyn soma waa bishii barakeysnayd weyn shahru aladii unzila fi lquraan waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey muuse inuu soomayo muuse ma soomayo kulli muuse anigu waan ogay muuse iska yidhaahda hala soomayo waxaase war muuse ma soomayo waay marka waxa weeye mudaharaadka horta ingiriiska ka dhacay dadka mudaharaadayay ni oromo haddii lagu sheego xataa qalad ma lihin haddaanu nahaa dadka ingiriiska ka mudaharaaday oromo ay ku jirtay oromo wallahi qalad ma lihin somogid dad badan oo magaran saa la garanay baa ka buuxay dad aan magaran saa somaliland baa aan ahayn baa ku jiray waa laga mudaharaaday meesha ceebtaasaa ka dhacday dadkii oo dhan waxay leeyihin maxaa faisal cabdi bootaan sawirkiisa iyo mudaharaadkan iyo macnaha dadkan mudaharaada iyo ka mudaharaadayeen dadkan waxay mudaharaadayeen etoobiya waxay lahaayeen etoobiya dhulkayaga soo gasho ee badda ha qaadato dekedda magaran saa lughaya iyo sayla ha soo degaan saasay lahayeen soma arrintaasa loo mudaharaaday ujeedka qasdiga mudaharaadku kaasu ahaa marka waxa weeye dadka ingiriiska mudaharaaday waxaan leenay war annaga nama matalaan soomaaliya soomaaliya waana maqlaysaan annaga dadkaasi they are not representative annaga nama matalaan ciday matalaan wallahina jirin ba wallahi haddaa ma fahanta qodobka ciday dadka ingiriiska mudaharaaday ay matalaan ma jirto annaga nama matalaan muuse aley doorashada baan qabanaya horta waxyaabaha ku qoslo waxa kamid a waxyaabahaan ku qoslo waxa kamid a iminka beryaha muuse xunaa doorashada baan qabanayaa doorashada baa dhacaysa si wanaagsan baa loo tartamayaa waxa kale oon aada ugu sii qoslay xisbiyada mucaaradka iyaguna waxay leeyihin doorashadii baa la qabanayaa bay yidhaahdeen haddana muuse wuxuu xacaaway soo hadleen wuxuu yidhi doorashada waa la qabanayaa laakiin xisbiyada mucaaradku doorashada natiijadeeda iyo risalka doorashada ma ku qancayaan macnaha hadhow marka dee la yeediyo commissionku yeediyaan ma ku qancayaan waxa commissionku a sheegaa hadday yidhahdaan xisbi hebel kulmiyaa muuse helay ma lagu qancayaa haddii ma garan saa wax noocaas ay soo wadaan wali kaadi war gabadhan ay soo qabsan sabay talo waxay gacantani waan ku salaamaya rabadaan kariim ma wanaagsantay xaggaad u cararaysaa gacantoo gacan xineysane abliikaadi dadkaa soo qabtay war waxaan hadba xisbiyada u sheegay mucaaradka doorasho la qabanaya ma jirto wallaahi soo rabadaan maaha soo rabadaan maaha maanta caawa iga qora doorasho muuse uu qabanaya walleynay jirin anagaas waan ku dhaaranayaaba doorasho la qabanaya ma jirto laakiin waxa weeye waa ila meeraysa kale oo iminkana waxa la leeyahay iminkana haddana wax shaki la gelin doona ad arki doontaan iyadoo loo idhaahdo doorashada waa la qabanayaa ee ma ku qancaysaan xisbiyada mucaaradkuna arintaas waaba iminkaaba la fahmayba iminka for that time ayaa waxa la fahmay inaan doorashoba la qabanayn anugu kelmadaasan ka fahmaya doorashada markay dhacdo ee la yeediyo ma ku qancaysaan oo ma garansaa ee natiijada doorashada ma aqbalaysaan ayaa lagu leeyahay marka meesha waxa ka cad
inaan doorashada la qabanayo aanay saxayn ba ama doorashada la qabanay haday si kale u dhigno in lagu shubanayo in doorashada la qabanayo ee soo socota kaararka iyo magaraasa voter waxa laba kaar baa ka jira waxa mid waxa weeye waa voter registration waa kaarka magaraasa ay diwaan gelinta iyo voterka magaraasa lagu codeynayo voter kaarka lagu codeynayo labadaba waxa laga soo sameeyay Dubai Muuse wuxuu daabacanaya in 3200 kun buu daabacanaya 2000 oo kaar baa meel u yeelay doorashadii baa la galay goobii baa sanaaduqda loo kala diray commissionka ka haysta in Haaj Muuse la leeyahay waa nin Muuse uu gacanta ku hayo maxkamadda sare Muuse gacanta ku haya golaha guurta Muuse gacanta ku haya war doorashada la sheegay markaa waa halkii markaa qof kale hadaba doorasho Muuse qabanaya ee deemka Riyoon iyo imkay isagu haysta Muuse in doorasho qabanayo sharciga ilaalin leeya inuu yahay habeenima jirin Muuse doorashadaas imika marka uu leeyahay hadii laga helo ma qaranaysan wax kala ma doorashada waan ku shubanayaa macnaha hadhow miyaad diidiisa hadaan ku shubto way wax kala ma doorashada waan ku shubanayaa hadaa u fiirso markan ku shubto hadhow miyaad diidiisa waxaan ku raahdo iyo waxaan ku yeeriyo waa maya xisbiyadan waxaan maran doonaa deema diidayna may wala maqsanaya saaxiib marka laga qaato xisbiyada mucaaradka wadani u cid waa laga marsanayo waxa leeyahay okay waan dhaw soomaa doorashada baa loo dareeriyay commission sida caadada ahayd kaararka markii goobaha la tago ee magaraansa ay dadka muraaqibinta xataa xisbiyadu ku way geystaan xisbiyadu waxa jira magaraansa muraaqibku xisbigu matala maxkamadda mid ka socda saddex xisbiba way kulmiye u cid iyo wadari saddex qof bay leeyeen meesha uu jooga ka maxkamadana ku dar waa afar soomaa mid commission kaana ku dar waa shan shantaasba marka la geeyo xaro ee goobta kuwan xisbiyada waxa ka awood badan kuwan commission ka socda kuwan commission ka socdana waxa la yiraahdaa ardayda jaamacadaha weyn anaga naqaana commission ka soo shaqeynay ardayda jaamacadaha lagu sheego reer haamba lagu qornaya waxa la siinayaa training ka computerka sida farta lagu qaado fingerprintiga waa la qaadaya capture marka ku dhufato capture waxa leedahay allow waa golaanaysa kadib magaraasa fartiiba safe graveysa ishii baad eegaysa waad qaadaysa yadina waxaa soo dhab sharcigaas oo dhan waa laga dulboodayaa sawirada dhintay baad dilo doona halka la saaraya sa capture lagu dhufanaya sawirkii waa la safe graveynaya farihiina waa la qaadaa allow baa la scoreynaya computer kala gibiisa allow baa la siinaya computer kan maca doorashada lagu galayo waa mid Muuse biixii uu dubay ku soo sameeystay wiin waxaanu doorashada ku guuleysanaya isla Muuse biixii ay ku guuleysanay hadaba doorashada la qabanay Muuse biixii ku guuleysanay waayo systemkii oo dhan gacanta ku hayaada safer ka waxa commission ka wax yaala safer baa la dhabayaa safer ku wuxuu kala saara magaraasa ay dadkan magaraasa codeynaya wuxuu sameeyaa magaraasa ay wuxuu leeyahay safer ku magaraasa ay two identical photo there is a two identical photo labadii sawir isku midaba uu tuuray mid uu tuuray mid uu safe garanaya labadii magaraasa ay fingerprintiga aba mid buu eegaya mid uu tuuray marka waxa weeye waa safer-ku waxa weeye waa dhaatada lagu shubo dhamaan voter registration-ka iyo voter card-ka iyo dhamaan codbe magaraasa meelaha codka laga soo qaado dhamaan lagu shubayo marka doorasho marka Muuse helana wuxuu booranayaa deesoonigeed koodi ma aqbalaysano deesaasan ku helay safer-ka commission-ka ee kaarkan dubi lagu soo sameeyay wixii dhan soo diyaariyay ana marka waxaan ku tali lahaa warnii meeshan doorasho kama dhawaarto oo ku meeshan doorasho ma taale Muuse waxa in loo sheega waqtigii soo horta waa dhamaaday kan doorashada waa in la yiraahdaa commission kan doorashada qabanaya magaraasa ay waa in xisbiyada xubin lagu dara oo commission ka caadiga ay la joogan hadii kale imiga xubin ba kulleen waa in laba laga dhiga waayo commission ku waa 7 qof waa 7 commissioners ku waa 7 qof weyn todobaadan qof hadaan xisbiyada mucaaradku waxay ku leeyihiin cid hal bay leedahay imika wadan inuu hal buulay ki wadan waa la soo yiri imika Cabdiciis xirsi warsamo aan garanayo si wanaagsan ma u garanayo ninkaas aan wiil yaro magaraansahay waa nin beesha ka soo jeeday Saxaaq oo ahaa magaraansahay ardaydii jaacada hargeysa ka baxday ninkaas oo kale meesha la geeyay wuxuu waxbu yiri fahansan yahay
markii waxa la yidhi magaran saayay waa tii deel baarlamaanka lagay la yidhi ninkan magaran saayay in xilka laga eriyo baarlamaanku way diideen in ninkan xilka laga qaado markay la hadda uu joogaa meeshii ee laakiin muuse tiisay noqonaysaayo ma raba ninkan magaran saayay inuu komishan ka shaqeeyo marka xisbiyada mucaaradku wadani uu ku qasban yahay inay xisbi ka soo bedelaan waa yahay dhikra doorashada la maareysanayaa doorashadii waxa leey ee komishanka kalena hayso casilaan dhamaantood xilka habaneeya farsamooyin aad ugu noocaas oo imika idin fahmayn dadkii inuu TikTok jooga waxaan aan ka hadlay ma fahmaysan iyo National Electoral Commission ku saw shaqeeyaan ma taqaana marka idinku waxa shaqada halka inaga dhiga ta guud ee caamada aad ku hadlay marka taamada caadiga TikTok ka shaqeysa National Electoral Commission ka iyo safarka iyo in magaranaysa voter registration ka iyo voter card ka iyo magaranaysa in IRS ka nidaamkan IRS ka ishayo nidaamkan magaranaysa in magaranaysa in daatadan in numerical data iyo waxas magaranaysa idinku marka shaqadiina ma aha luqadii jaahiliinta ee TikTok aan ku wada hadlayna marka waxa weey warmeeshan doorasho kuma soo joogto dad kale doorasho la qabanaya Muuse cadaalad sameynayaana wax kale ma Muuse waa aba kan leh doorashada waan ku shubanayaa waan ku shubanayaa markan ku shubto ma la aqbalaya hadii xisbiyadu ay saxay xaqeeyaan ay dhahdan waan aqbalayna intay sidooda suuroodaan yaa intay suuroodaan intay suuroodaan ay dhahdan waan aqbalayna waan aqbalayna doorashada markay imka saxay xaq laga qaato labada xisbi bari Muuse markuu dibay intu tago soo daabacdo wala soo daabacanay markan imika soo lama laha qof walba kaar buu haysta soo ma ha qofal bakar buu haysta kaarkii uu ku codeynay marka imika dhalinyarta meesha la geeyo waxa horta waxaan la qaadanaya wadanka jaamacadaha suma kuun jaamacadaha la geeyayna waa reer ahaan baa lagu saleynaya qofkii la raba marka magaciisa la garto degmada la garto la leeyay ama xisbiyada mucaaradku waa la garanaya degmooyinka wax keenayaan imika geeyso kala shanta degmo waaxda maxamuud heybe gacan libaax 26 juun koodbuur maxamed mooge ee 23 may axmed dagax saasoo degmooyin saas ma marka degmooyinkaas waa la yaqaanaa nin walba xagga looga codeynayo codka uu ka heliyay xisbi walba waa yaqaanaa degmada codka uu yeelo yakan uu yeelo loo yaqaanaa waxa marka la mashquulinaya waqtiga laga ridaya time ka horta laga ridaya with a minimum time time ku ugu yaraaba lagu siinaya with a minimum cost cost ku ugu yaraana macnaha cost macnaha badan een magaran saay hadii la doono meel kos badan uu ka galiya lageeyay maximum ka koska wala meel fog baa laga kaarkaaga la dhigay wasku meelaysan samarka waqti waa dhacay meesha wala xireeyo dam deew qofkaas uu codayn waayay marka waxa la leeyay 3000 oo cod xumaaday oo dadkii ay iman waayeen waxna way xumaadeen waxna caas marka doorashada marka Muuse hadii imka loo saxayxo in doorashada la aqbalayo waxa weeye Muuse 5 sano dambana wayna du joogiyay doorashadiina waxa uu leeyahay magaran saay anaga ku guuleysanay marka maxaa la sameynaya soo markaa in la dagaalamoon ma hadaba dagaalka ka hor qorshe loo baahan qorshe in maskaxda laga shaqeeysiyo oo maskaxda la tuujiyo loo baahan maxaa sameyn karnaa anuu raayigayga hadaan soo jeediyo een waxa weeyeynow een waxaan anigu oran lahaa horta niyo markay buurti ka soo degnay ee buurti laga soo degay ee magaraas hubki la wareejiyay ee dadkii mujaahidiinta ee dagaalamayay nin walba la neejibiyay ee nabada laga shaqeynaya ee magaraas qaranimada la eegaya madorshada waa la ogali horta maalintaas ah magaraas ay maalintii dibiga cad la cunay maalintaas horta niyo leenugu faatixaystay marka waxa weey meel laga soo noqdaa ma jirtay nimankii waa in buurta dib horta loo saara doorashada ka hor waa in ciidanka buurta dib loo saara oo foreign iyo ciidanka waa la raadaa buurta horta idinku kora buurta oo nimankaas u saaran yihiin ma ahaane buurta hadaan ay nimankaas u dhakada sare ka saarnay oo ay waliba ku fadhiin doorashada cid ka xishoonaysa wallahi billahi talaani jir meeshan power ba jiraniyo the power of jabhad the way the power of buurta gacan libaax waan ciidanku ay halka diyaar ready waan diyaar ku yiin ciidanku waan diyaar halka ku yiin buurta saarin laakiin ciidanka buur ima saarna een de doorashana waan galayaa ya Muuse ma nacasba aniga lafteeda ka yeeleen arintaas moogti anigu hadaan ogaahay inaad ciidana haysan awoodna aad lahayn hubna aad haysan waxna aanay ku dhisnayn waxaan fulayay inuu kursiga was kaga fadhiyo baalkan baal laga kacay maaha ya walaal dhulo kama kacay islaanti way qodob korta doorashada intaas aan saka kale aniga lafteeda dooguma kaceen ciriya Faisal toona uguma kaceentay
إلا واحد أركي يا ماشو ما كان عيدنا ما وطن عيدنا بورو ما صارنا عيدنا ما جرنا سويلين ميسو إيه والله كوب بوقي دونا أون عين كاس ما فهمتي مركب حوي ورطع عيدنا كي بورتي سهل لقوا عليو حوي ما دام هشيس كوت شوي وين عيدنا كي لا بابلا بورتي وين سارين طورش هذا مركب هالقلب طورش هذا هدي هالقلب هدي ده عادي شرع قد ده عادي هو هدي شرع قصي عادي الله قبتنا أوكي إيه واسوينا استنوا ده مجران سايين وحبده محمانية ودي دور شدي مركب حوي هو عادي بعد ده لقى قرب حياة هدي كلامه حوي دور شال وش معي مركب حسبي هذا معارضك عاو هاللي ونادقي السنة يي نيوم بضم بسوي رسمه هاللي موسى بيحي من الصوم إلى هنا ما يقارن يوم موسى سومي يعني له موسى ربنا أنت مصوم ولي ربنا مسومي شو ما قرن ونكا تو جاويين صون ما يقارن إيه ومن ما يقارن تكلم شعبك الصومالي ده يقارن وحوي اللي بعترض كلامه كوه يحوي هدي موسى وصون قرنا بدأ إثيوبيا توصل لجوري تني حتى الصومالي أنا موسى إنه صون قرنا وحي ما موسى مكانه هذا معيار درا دارس موسى وكشفته أنا معايا سكدة أيه تبدي الصومالي أنا وعيبني يا دكذي هنا وحراش يا إثيوبيا أنا وكينيا إثيوبيا هذا صار قرارنا عيد كقاعدة كرتمي إيش مجرتو لكن الصومالي اللي فتيه واحد مودة أنا وبيد سوقي يعني اللي يدوكم يا نكلا ده قالنا صار هير الصومالي يا يدوله ده فترة الصومالي موسى يندل خلاجة قبته مرة حسن شيخنا وحو حن دانه ما فهم يا حسن شيخ كعنتو كل بس وضو مايا يا أرتي أرتي يا دي لورت أرتي نيجي حسن شيخ يا دي له نيجي كان كوتشي مع سنة قراءة عواء يا أرتي ذي أرتي كم مرة دخري مرجع عنتها مديكته تان بيدح ضعبة شلي تلو دومني هلك صورنا إلا يا هلك صور دومني أرتي يا دي له بلي يا دي فقبي يا دي له فقبي كي يا ويمان وين أبغى سوق بس أرتي ربنا كريم سوره هذا وريارهن ما صوما باي هستم حيد ما صوما باي أنتوا نلاص حرتي يا تذكر سوق قبتي سوا بس ولا هذا وريارهن إن لله وإن إليه راجعون وأردمات قرن كي وأردمات قرن كي وأردمات قرن كي مر هذا موسى ولا يهدي دورشة الله يسح ورني يوم حان قايستا دورشة الله يسح على اللي هو قرعي كلها ولي ما أقف كوار نكاس أرام الله مغلية هلاو سحرت مساء والله مغلا سلطة والله مغلا أصله هذا ورسول الله صلى الله عليه وسلم ونيو قدوم بدن بتحت على تعاوى ورضي مصر توا محيدي دورشد واقبنا يا بوري هسي الشيء وحويا سمرسين بوضع يوس إن أباب التقال بوضع إن قل ذي نكر حد سمر في الدنيا إنه حوي إذا نكهلا أو مكران صدوا الله وإذ ما يو ويرد شيء أو سأسور دورشد واقلا يا حالي أضيع شيء دوسكو يري هبر شراء وحول الدقال بان إعلاميي إن أفرت بيشة ربطان وقلينا البانتا إيهارتي ولا الدقال لما إنا نمان كاو حيون الدقال كوكالا قادنو أيون بينو عرف ساينا هبكي توبيان كوكياني إيا تايوان واقعيبيي وإيدان سكشاكي وقرتي إيحو قلهاي مالمدوه وقرني أيو قيبيي إن الرئيرا هاي كوكيان حسایی اشیا هر چهار واقع را چپتی، آنلگو هتان های بیش مصاب کر، کنن بانو کبر، وان کن الله ولی، ورنگ هوره داد نوکتی و مهی دی دیگر ندهی داد تبکشیتی، مهی دی دیم نوگور میس، دی دیم نوگور میس، دی دیم نوگور میس. أيوكو حب الدردة حبرت على الدجال هو يدلي جلي ساعتها حب الدردة أنا وهم طانو شدنا طلق هيك سلم بدونا واو شجعنا حنقول ورانا كدول بانتي جيل لك ما مغنا أرينا لك ما مغنا ولنا لك ما مغنا دول بانتي أمريكا ربنا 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 تلا وير أمريكا
يا افبحوري ها افبحوري بالبانتو والويري دقال وحيا ان كوخلا قادنا ان الله نبي كوري وضيا شهيدا وضيا شهيد مكا ويديدين ادان مصاب بكورن هاي حادا بكور وقايبا وليبا ايا حوقو دفر عيل سلومدو اي كوكو طال ويريد دقال كاوا ومكا عادني مكا سلومدو اما محاول بكور ودقال قادو البانت مركا مكا يقانا مصاب بكور باكا هاري وحا soo dagaalka lagu ma qaadin imanka markaa diimka dagaal lagu qaado iyo hadhow ma dadka makala saarayaan dulbaanta maalmayaan reerkaas kuma jirin mise waxa weeye laba jala qayb kala saar weeyaan ah way kala saarayaan inaad eero ninkii soo bokor kaba badan su'aashay gacho ee musa